بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعد، وحن رمتي هلك أن سلام قيم بدل وسوق بنايا وشوين تا هرمود كويين هوين كصومالية دكمة عبد العزيز maamulka iyo masuuliyiinta nabadoonada iyo culimada iyo akhyaarta iyo hay'adaha amniga intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxay noo tahay howlihii isdaba jooga ahaa oo aan maalmahan aan qabanaynay waa waddadii saddexaad oo aan dhagax dhigayno saakay asbuucan gudihiisana waa waddadii labaad aan leeyahay, labadii asbuuc isku xigtana waddadii labaad ay kasoo gelaysaa. Waa runtii garowsho ay garwaaqsadeen shacabkii Muqdisho deganaa. Iskaashiga iyo iskaalmaysiga macnaha uu leeyahay ilaahayna wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albirri waataqwaa, isu kaashada samafalka iyo wanaagga isku kaashada. Tanna waxay ka mid tahay samafalkii iyo khayraadkii isu kaashada la yidhay ayay qayb ay ka tahay inaan waddo isu kaashano oon dhagax dhigno. Waa ogsoon tihiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iimaanka markuu ka sheekaynayay iimaanka wuxuu yidhi waa dhowr iyo toddobaatan shucbo, waxaa ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya yuri imaadatul adaa cani dariiqi, jidka oo wax yaroo dadka dhibaaya laga qaado. Jidkaani mootooyinka kuku faayeen oo dadka kuku faayo baabuurta ay ku qalimaysay haddii aan maanta aan laami ka dhigno waa dareemi kartiin saw naqanayo. Marka guul ayay noo tahay, way ku mahadsan yihiin maamulka degmada Cabdicaziis ay ugu horeyso ubax, hogaaminta ay ku hogaamisay dadka deegaankan degan inay qayb ay ka qaataan dhismaha waddadan oo maamulka gobolka Banaadir iyo ayagaba iska kaashadaan, ganacsatadii iyo dadkii hantidaan lahayna ay ayaguna garwaaqsadeen. Far keligeed fool ma dhaqdee hantidooda inaysan keliya calooshu badnaane inay dadku kala faa'iidaystaan, ayaguna ay garwaaqsadeen, ay ogolaadeen inaan maanta waddadan aan dhagax dhigno. Markay ii yimaadeen oo aan wada hadlayna waxaan idhi ayadoon boqol kun akoonkiin kugu jirin waddada dhagax la dhigi maayo. Markay dib igu soo laabtayna waa isweydiinay, waxay yidhaahdeen boqolkii aad noo sheegtay kor aan u dhaafno xoogaa labaatan aan ku darsanay. Taas ayaa waxay keentay inaan marka maanta aan dhagaxi dhigno shirkaddii lala heshiiyo. Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu dhaqanayo, annaga ma rabno inta la mulcmaalciyo in maaragta la yidhaahdo laamiga aan dhisnay hore looga tago laba bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaabin waa inay la fadhiisan injineerada awlaagood, agaasimigooda awlaagoodna waa ila fadhiyaa, waa ila joogayaa. Calaa kulli xaal, meeqa sitimitrow naqanayaa laamiga? Jaygay carada lagu shubaya ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddow jajabo in midiyaa dayactirkiisa iska leh, ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ku ay qaadaysaa qandar ay shaqada qabanaysaa. Laakiin hala dhay kaliya ma rabno haddii ilaa yidhaahdo Soomaalidu waxay taqaanaa wax laysmarmariyo. Marka ma aanse gabuush la marinayo malmalaada maaha laamigu haddii ilaa yidhaahdo sidaasi. Marka waxaan rabnaa annagoo akhyaarta iyo yadaashu uga mahad celinayno maaragtay goobjooga inoo yihiin, waxaan leenahay waddadaani haddii shalay la dhihi jiray horta way burbursaneed oo hadda waddamu ma qabtid oo jidcaddaad u qabtaa. Laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay calimahadii Allah u naxariisto,
أضيقي بلد كانوا وياي مدحوين علي مهدي الله ونحرسته وحان ربا هدي لا إنا مبحنا وددها ودد علي مهدي مركب واحد لسينا وودد علي مهدي هدي لا إلى هذا علي مهدي لو أقصنتين ماشي يا قوبتين ماشي وذي كجوغا وقرا كرتين مركب على كل حال وحان ربنا ودوين كاد كدب ان شاء الله مقاعي عثمان وبيحي دونا دتك تاريخ ذلك ايا الله قم مقاع داري دونا هدي لا إلى هذا مركا مركا انتيك الدروب بحلين وحال لقوير ما قال سيدا مهدي ميا ما قوح على قيد جلال لقوير مركا وحان دا سورة ذهب ميا ما قال مقاع داري العربين مركا وحان راد انك اسمنه له نك الصومالي تاريخ ذا كلها نبحلين عند احنا فانا هذا نك تاريخ ذا كلها نبحي دونا هدي لا إلى هذا مركبها ما تنتهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.